xildhibana gu hosoo aada doon waa xildhibaan garuuje oo isagu aa ohan karo wxa man o march ki ciyaarta shirgudoonka ama aiamalaum waraxmat ulaahi wabarakaatu maalin wanagsan galab wanaagsan casr wanaagsan habeen wanaagsan kolba xiligadii tahay dhammaantiin waxaadi leyahay soo dhawaada waxaynu ka hadli doonaa ama aan ka hadli doonaa maanta shirguddoonkii maanta la doortay iyo sidii quruxda badneed ee uu dhacay iyo sidii cajiibka ahayd ee uu madaxweynaha jamhuuriyadda somalilan mudane muuse biixi cabdi usoo dhigay shaxda iyo mucaaradkii cabaadku ka dhammaaday ee aakhirkii ku guuleystay kursigii ay doonayee dhammaantiin waxaadi leeyahay kusoo dhawaada gacmo furan iyo qalbi furan iyo laab furan fariin toos ah oo ku socota dhammaan cadowda somalilan dabcan qaran kasta oo jira cadow buu leeyahay iyo dad lugaahaysta qaran taagan oo jira oo aan cadaw iyo dad kasoo horjeeda lahayn ma jiro qaar inagu hareereysan iyo qaar dibadda inagaga baxsanba waynu leenahay marka waxaan leeyahay doorashadan iyo tii ka horeysay cobsodanka mey labaduba waxay tusaale u yihiin ina somalilan tallaabsatay <laughs> aanay cidina waxba ka qaadi karin hadal iyo gacan midtoona aan waxba lagaga <laughs> qaadi karin taana waan ku taageersanahay madaxweynaha jamhuuriyada somalilan iyo dhammaan xildhibaanadii lasoo doortay baarlamaanka waxaanidi leeyaha waynu guulaysanay mar labaad iyo mar sadexaadbawayn guulaysanay guulna wanu kusoconooakaa marka aynu kaga nimaadno ay halkaa marayso khudbadda madaxweynaha

ol guul daraystayna waa la siiyaa waxaa la eegaa ninka ugu ciyaarta wanaagsan labada kooxood ama ha guulayst aama ha guul dareystee laakiin xildhibaan garuuje isagoo guuleystay dhinacnatay ayaaba waxaynu siinay shacabku ay u garteen inuu noqdo xildhibaanka man of the march aynu isla daawanno bal xildibaan garuuje iyo hadaladiis arinkaa xildhibaan guruje waan ku taageersanay waana runtiiso xildhibaanka ninkan xildhibaankan xildhibaan guruje waa nin siyaasiya macalina soo ahaan jiray aqoon badanna ka muuqato maaha sidan dadkeena siyaasiyiintaa sidau hore usheegay wareysi uu bixiyeya wuxuuhi anigu siyaasadda waan soo bartay markaa waxay ku wanaagsantay orta dadkeena siyaasadda gelayaa marka hore ina siyaasadda soo bartaan sida xildhibaanka o kale

En, taana waan ku taageersanahay xildhibaan garuuje iyo inta la ra-yiga ah xildhibaanada golaha wakiilada iyagana waxaan ka codsanayaa amaaan usoo jeedinayaa inay sida xildhibaanka kale noqdaan oo aanay daneysiga iska ilaaliyaan iyo danta gaarka ah yo iyo danaha yararee soke waayo wax yaroo adig keligaa ku maanfacayenaya oo aada ka faaiidaysa waxa ka wanaagsan wax ummadoo dhani ay ka faa-iideyso oo adigana laftaadu ada ummadii ku jirto waxna waa wax keligaa kuu faaiidenaa marka danta gaarka inaan la eegan baan usoo jeedinayamuhaxildhibaanada golaha wakiilada waxaana leeyahay waad guuleysateen ilaahay haydu ku asturo xilkaa sidii ugu wanaagsaneydna uga soo bixi doontaan iaa waan hubnaa oo aad noqon doontaan xildhibaano kuwii hore dhaama insaahu taaala hadkiisa aynu sii dhegaysano xidibaan gruuj runtiisa waa arinkii marka horena ka dhawaajiyey ubuu sii taakiidiyey codka xildhibaanka golaha wakiilada fadhiya waxaa looga baahanya ikhlaas iyo diin taas saxaaa wadada koowaad ee uu raacayo ama tubta koowaad uuraacayo xildhibaanka golaha wakiilad ayaaba taasa inuu ikhlaas iyo diin la imaado diint waliba diinta ilaahay maxay ogoshaha maxay diidanta u ku xisaabtamo oo aanu ku xisaabtanin dantiisa gaarkaa

waxaanan idin leeyahay weynu guuleysanay reer somalilan guul insha allah waxayna u rajeenayaa umadda soomaaliyeed oo dhanna inay guuleysato kuwana hareeraheyna wadamadeyna jaarka iyo kuway naga fogba soomaaliya meel kastoo ay joogto waxaanidin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu